daawad yaal ku soo dhawaada calansida media. Fadlan haddii aanugu cusubtaha subscribe saaro gombeel ku furo wararkii ugu dambeeyay. Gudoomiyaha magaalada Muqdisho ahna duqa caasimada Muqdisho ayaa la si weyn loogu soo dhaweeyey dalka Koonfur Afrika, isla markaasina uu kaga qayb galay shir caalami halkaasi. Xildhibaan cusub la oo sheegay madaxweyne Farmaajo inuu shacabka been u sheegay, isla markaasina ballantii ka baxay beesha caalamka oo 30 cisho oo keliya u qabatay Farmaajo iyo Khayra haddii aysan samayn arrintani. Hase yeeshee, khudbadaas ayaa maqlaysaan daawad yaal subscribe saar oo gombeel ku furo oo jimco wanaagsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Finish iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaaray magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika oo Soomaali badan lagu laayay, iyada oo si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey, gaar ahaan Soomaalida iyo safaaradda ee dalka Soomaaliya halkaasi weyn ugu soo dhaweysay. Wafdiga gudoomiyaha ayaa saacado kooban ku sugnaa qeybta transitka ah ee garoonka Otamba, waxaana kusii gudbeen magaalada Durban ee gobolkaasi, isla markaasi ay ku badan tahay meesha keliya hindida u badan aya oo halkaas shirka uu ka dhacaya, halkaas oo shir caalami ah ugu qayb galaya gudoomiye Cumar Finish, isla markaasina halkaas ay ku imaan doonaa dhammaan maayarada caalamka intii lagu marti qaaday. Waxa uu mahadcelinayaa, ayuu yiri Cumar Finish, waxa uu mahadcelinayaa safaaradda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika iyo jaaliidda Soomaaliyeed ee magaalada Johannesburg sida ay soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha ee Tambo International Airport, ayuu yiri gudoomiye Cumar Finish, isla markaasina aad u faraxsanaa. Duqii Muqdisho Cumar Finish iyo wafdigana la socday ayaa waxa magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika uga qayb gali doonaan shirarka caalami ah ee baarlamaanada ee gudoomiyeyaasha Global Parliament of Mayors ayaa la leeyahay, halkaas uu qayb gali doonaa. Sidoo kale, duqa magaalada Muqdisho ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Koonfur Afrika waxa uu kulamo la yeelan doonaa Soomaalida ku nool Johannesburg iyo Pretoria iyo Cape Town, hase ahaatee oo ah Soomaalida intooda badan dhib weyn ugu qaba, hase yeeshee la rabo inuu magaalooyinkaasi dadka gudoomiye ka ah inuu meeshaasi kala hadlo, u dhaha war Soomaalida ganacsatada ah, isla markaasina waddanka daqli soo gelisa oo canshuur bixisa in maaragtay ay ka qabtaan dadkan murcadka ah ee soo weeraraya. Hase yeeshee, waan soo gudbi doonaa kulamada halkaasi uu kasoo dhimin doono. Dhinaca kale, xildhibaan cusub la uu shaaciyay ballan uu Farmaajo kaga baxay reer Muqdisho balse ay reer Muqdisho dulmayeen, isla markaasina madaxweyne Farmaajo uu been sheegay, hase ahaatee uu ballantii kasoo bixi waayey. Xildhibaan Cabdiqaadir Cusub la oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in dadka ku nool gobolka Banaadir aysan wax xuquuq ah ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana dowladda ay u sameyn la'dahay maamul u gaara, isla markaasi lagu magacaabo Banaadir State, hase yeeshee waa ay dulman yihiin. Cusub la ayaa sheegay in xilligii doorashooyin madaxweyne Farmaajo uu ballan qaaday in maamul gaar ah uu sameyn doono Muqdisho, hase yeeshee uusan fulin ballantaasi, waxaana uu ugu baaqay in uu madaxweynaha uu fuliyo ballantii uu sameeyey oo ama ka qaaday dadka reer Muqdisho. Madaxweynaha xildhibaano kasoo jeeda Muqdisho ayuu yiri iddoorta waa xilligii uu doorashada ku jira Farmaajo, iddoorta Banaadir State ayaan ku dhawaaqayaa, laakiin ma uusan fulin markii uu dadka Muqdisho laga dabageeyo ma fiicno, ama dadka reer Muqdisho laga dabageeyo ma fiicno la yiraahdo dowladnimada dhowra, wixii kasoo baxana annaga leh, ayuu yiri xildhibaan cusub le. Hase yeeshee, xildhibaan cusub le oo si weyn u dhaleysan madaxweyne Farmaajo kuna garab ah Xasan Sheikh iyo Sheikh Shariif, waxa uu sidoo kale sheegay in dadka Muqdisho aan lagu kalifin inay dib ka shaqeeyaan ama ay dib ka shaqeeyaan oo ay guryahoodii ka guuraan oo ay u guuraan ceelasha biyaha iyo xuquuqdooda ha ka helaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yiri. Waxaa laga yaabaa uu leeyahay dadkan duulma inay bannaanka magaalada Muqdisho u guuraan, hase yeeshee arrintaasi ay noqoto mid uu Farmaajo keeno, hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ka helaan xuquuqdoodii, ayuu leeyahay. Dadka Muqdisho ayaa ah dadka keliya ee ku tiirsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo bil kasta canshuurta bixiya ama laga qaado iyo dakhliga kasoo xarooda degadaha, hase yeeshee wax xuquuq ah kuma lahan dowladda haba yaraatay, ayuu leeyahay. Haddii aanu dhinaca kale galno, beesha caalamka oo 30 cisho oo keliya ama amarna dul dhigtay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre loogana fadhiyo 30 bisha November inay arrimahan kusoo buuxiyaan. Xubnaha ka tirsan safiirada midowga Yurub ee Soomaaliya, qaramada midoobay, midowga Afrika, Mareykanka iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa dhammaadkii bishii Oktoobar ee sanadkan kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo labada gudoomiye ee baarlamaanka Soomaaliya, kan sare iyo kan hoose, sida ay u xaqiijiyeen ilo wareedyo oo shirkaasi joogay.
beesha caalamka ayaa xubnaha dul dhigtay ama madaxda dul dhigtay amar ay fuliyaan ku dhawaad 30 cisho ay keliya haddii ay dhici weysana waxaa la filayaa in xubnaha beesha caalamka ay qaadan doonaan ku-aan ka dhan ah madaxda dowladda federaalka soomaaliya kaas oo noqon kara in cadaadis xoog leh la saaro mas-uuliyiinta dowladda ama meel kasta cadaadis laga saaro culaysna laga saaro xogta ay warbaahinta heshay ayaa sheegaysa in mas-uuliyiinta laga dalbaday in muddo 30 cisho gudahooda ay ku shaaciyaan nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta maadaama waqtiga baarlamaanka uu ka harsan yahay muddo ka yar 1 sano islamarkaasina la doonayo in ummadda soomaaliyeed sii ogaato siyaasiyiinta iyo dhammaan dadka soomaaliyeed ay sii ogaadaan nooca doorasho ay tahay hase yeeshee 30 cisho haddii aysan ku keenin halkaasi cadaadis xooggan la saari doono waxaa loo sheegayaa in haystaan bisha November oo keliya lagana rabo in 30-keeda ay shaaciyaan doorashada dalka weliba waxaa laga doonayaa in ay qabtaan doorasho ka hormarsan tii sanadkii hore oo 2016-kii ayuu yidhi mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka oo la hadlay warbaahinta qaar sharciga doorashooyinka ayaa lagu wadaa in bishan ay meel mariyaan golaha wasiirada iyo labada gole ee baarlamaanka kadibna saxiixo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo haddii uusan imaanin buuq kale ayuu hadalkiisa sii raaciyay mas-uulka lala hadlay oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhadhow guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheikh cabdiraxmaan dowladda federaalka soomaaliya ayaa wado qorshe ay ku doonaysaa in ay dalka ugu qabato doorasho qof iyo cod ah oo dadka kooban ay wadato mateli doonaan shacabka oo dhan balse waxaa jira cadaadis xoog leh oo uga imaanaya dibadda kaas oo sheegaya in dalka ay ka muuqan xaalad noocaas ah islamarkaasina dalka laga qaban karin doorasho cod iyo qof ah dadka qaar ayaa qaba aragti ah in mas-uuliyiinta dowladda federaalka soomaaliya ay doonayaan in aysan hadda ay qaban doonin balse ay u wadaan qorshe ay dib ugu dhiganayaan sanadka ama ilaa 2 sano balse waxaa ka jira culays kale oo arrintaasi ka imaan doona hase yeeshee arrintaasi ay ka imaan doonto caqabad aad u xun balse ay dadka mucaaradka ah iyo dowladaha danaya dalalka ay diidan yihiin dhinaca kale haddii aanu sheegno dacwadii ama dhinaca kale waxaa la sheegayaa qaybo ka mid ah puntland inay ka go'day maamulka puntland oo la leeyahay arrintaasi waa mid aad u khatar ah kadib markii xilka laga qaaday guddoomiyaha dhoobo daareed kadib markii baarlamaanka maamulka puntland oo kalsoonidii kala noqday guddoomiyaha cabdiraxmaan maxamed axmed dhoobo daareed ayaa qaar ka mid ah beelaha dega gobolka sanaag waxa ay kasoo horjeesteen xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha islamarkaasina halkaasi khilaaf xoogan ka dhalatay odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kale ee kala duwan ee bulshada ee ku nool deegaan ka tirsan gobolka sanaag ayaa ugu horreyntii degmada badhan ayay sheegeen in aysan marnaba aqbalaynin xilka qaadistii guddoomiyaha dhoobo daareed iyagoo keligii talisnimo ku eedeeyay madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdullaahi dani waxa ay sheegeen inta badan bulshada gobolkaasi oo kulamo ku yeeshay magaalooyinka dhowr ah in ay go'aan midaysan ka soo saari doonaan ka sii mid ahaanshaha maamulka puntland ee hogaaminaya madaxweyne dani islamarkaasina ay gaashaanka u daruureen waxay sheegeen in guddoomiye cabdixakiim dhoobo daareed ay si buuxda u taageersan yihiin iyagoo madaxweyne dani u sheegay in wixii haatan ka dambeysa uusan xisaabtamin gobolka sanaag waxa ku xisaabtamin gobolka sanaag qaybo ka mid ah xarumaha maamulka ee magaalada badhan maanta la suuragalay la suray calanka somalilan hase yeeshee ay taasi tahay mid dabarjab ku ah madaxweyne dani qaybaha kala duwan ee bulshada badhan oo taageero u muujinaya guddoomiyaha xilka laga qaaday ee baarlamaanka puntland ayaa sheegay inay ka tasho doonaan kamid ahaanshaha xukuumadda madaxweyne dani hase yeeshee arrintaasi laga yaabo in ay soo fargeliso beelaha kale ee halkaasi dega sidoo kale guddoomiyaha xilka laga qaaday cabdixakiim dhoobo daareed oo sheegay in xilka qaadista aysan sharci ahayn ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku wajahan yahay gobolka sanaag gaar ahaan degmada badhan oo deegaan doorashadiisa ay tahay islamarkaasina laftiisa ay ku xoog badan tahay guddoomiye dhoobo daareed ayaa khamiistii waxaa kalsoonidii kala noqotay ilaa 49 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka puntland kadib 53 xildhibaan oo soo xaadirtay kulankii golaha baarlamaanka ee puntland hase yeeshee halkaasi dhegta dhiigga loo daray xilkina laga qaaday
xilka qaadista guddoomiyaha ayaa timid xilli khilaaf xooggan oo uula kala dhexeeyey isaga iyo madaxweynaha dani, taas oo sababtay in xalay ciidamadii ay ka socday madaxtooyada Puntland ay dagaal kula wareegaan xarunta baarlamaanka Puntland, taas oo fududeysay in maanta xilkii laga xayuubiyo guddoomiyihii ama xilkii laga xayuubiyo shalay guddoomiyihii baarlamaanka, isla markaasina habeen hore ay ahayd waxa ay ciidamada la wareegaan haddii ameeshaas ku celiyo. Hase yeeshee shalay ayaa xilkii laga xayuubiyey oo Khamiis ahayd. Halkaan naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe, saaro gumbeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey oo xiisa.